runtii waxay ahayd sharaf weyn inaan maanta halka imaado oo aan ka qayb galo munaasabada lagu daahfurayo imtixaanada shahaadiga ah ee Puntland 2023-2024 oo dhamaan ka dhacay gayiga Puntland waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hoggaaminayo iyo wasiir ku xigeenka iyo wasiir dowlayaasha sida habsamida leh ay u agaasimeen hawsha baaxadda leh waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada dowladda ee u fududeeyay hawshooda si ay ugu qabsoonto runtii muhiimad gaar ah ayay u leedahay tacliinta Puntland iyo meel walba iyo ummad walbaba waxay u leedahay tacliinta muhiimad gaar ah maxaa yeelay waa meeshii jiilka lagu barbaarinayay waa mustaqbalkii Barito waa ummaddii la rabay inay meesha maanta la joogo hore uga sii dhaqaajiyaan runtii waan u mahadcelinayaa macallimiintii ku soo tiiriya tacabbeeshay iyo waalidiintii garab taagnayd ardadatan inay soo gaaraan heerkan maanta ah oo ay u taagan yihiin inay shahaadooyinka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare maanta ay ka gudbaan kuwa dugsiga dhexana ay u gudbaan dugsi sare kuwa dugsiyada sare ka baxayaan ay u gudbaan jaamacado iyo macaahido iyo qaybaha kale ee tacliintooda kor ugu sii qaadi doonaan waxaan idin rajaynayaa guul meel kastaad joogtaan 100 iyo dhowrka xarumood ee laga qayb ee maanta ka dhacay imtixaanka dhammaantood waxaan ka salaamayaa halka waxaan u rajaynayaa guul waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanada tan ay u socdaan si habsami leh waan rajaynayaa inaad ilaalin doontaan nidaamka imtixaan gelista ee wasaaradda iyo mas-uuliyiintiina ay inii jideeyeen waxaan ii rajaynayaa guul sannadkan waa uu ka duwan yahay sannadadii hore ahmiyadda sannadkan la siinayo imtixaanada iyo ardada kaalimaha hore gala iyo runtii barnaamijyo waaweyn ay dowladdu ka leedahay dhiirigelin ayay mutaysan doonaan arrimaha ardada kaalimaha koowaad gala waxaan idiin rajaynayaa in aad wada guulaysan doontaan muddada yar oo imtixaanada socdana yaan la isdhayilsan oo maaragtay maalintii uun la imaanay muddadaasna imtixaanada si wanaagsan in loo akhriyo internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah